halkani waa shirkadda Aramco, shirkadda ugu weyn uguna faa'iidada badan adduunka. Waxaa ka hawlgala 10 kun oo shaqaale ah. Hal go'aan oo ka soo baxa xafiiska laga maamulo shirkaddan ayaa sabab u noqday inuu isbedel ku yimaado qiimaha shidaalka adduunka. Waxay maamushaa ku dhawaad 100% shidaalka yaala adduunka. Waa shirkadda soo xareysa dhaqaalaha ugu badan adduunka. Waxay ka dhaqaale badan tahay dhammaan shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyada oo la isku geeyay. Waxayna gaartay heer lagu tilmaamo inay tahay dawlad ka dhexdhisan dawlad. Waxaynu u jeednaa shirkadda Aramco hubka daahson ee Sacuudigu dheer yahay adduunka. Shirkadda Aramco ayaa la yeegleelay sanadkii 1933 markii aasaasihii boqortooyada Sacuudiga boqor Cabdicasiis Al Sacuud uu shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka u siiyay xaqa baaridda iyo soo saaridda shidaalka boqortooyada Sacuudiga muddo 6 sano ah, 6 sano oo baarid qodid shidaal iyo guuldarooyin ah oo soo wajahday shirkaddan Maraykanka ah ee soo saaraysay shidaalka Sacuudiga kadib. Waxa uu suura gashay in markii ugu horeysay dalka Sacuudiga ay ka soo saarto shidaal. Ceelkii ugu horeeyay ee shidaal ah oo laga soo saaro dalkan ayaa ahaa ceelka loo yaqaano Damaam, kaasi oo ku yaala waqooyiga magaalada Dhahraan ee dalka Sacuudiga. Wuxuuna bilowgii horeba soo saari jiray 1500 oo foosto oo shidaal ah maalin kasta. Isla sanadkii xigay shirkaddan waxa uu suura gashay inay dhoofiso markabkii ugu horeeyay ee ah shidaal laga soo saaray dalka Sacuudiga. Sanadkii 1944 ayaa shirkaddan loo bixiyay magaca Aramco, taasi oo laga soo gaabiyay shirkadda saliidda Carabta ee Maraykanka ah. Waqtigaasi dawladda Sacuudiga iyo shirkadda Aramco ayaa bilaabay inay dardargeliyaan shaqooyinkii shirkaddan. Dawladda ayaana shirkadda u ballan qaaday inay u fududeynayso dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo wixii la halmaala, halka shirkadduna ay dardargeliso soo saaridda iyo dhoofinta shidaalka dalka. Shirkadda ayaa bilowday bilowgii horeba inay dawladda ka gacan siiso dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyadoo dhistay magaalooyin dhammaystiran, iskoollo, cisbitaallo, ayrabootiyo, wadooyin tareenno ay maraan iyo adeegyo kale oo badan. Korukaca xadlaafka ah ee ay sameynaysay shirkadda Aramco iyo faa'iidooyinkii aadka u badnaa ee ay shirkaddaasi xaqiijinaysay ayaa keentay in boqor Cabdicasiis iyo dawladda Sacuudigaba ay muujiyaan inaysan ku qanacsanayn qaybta ay siiso shirkaddan Maraykanka laga leeyahay. Arrintaasi ayaana horseeday in boqor Cabdicasiis uu shirkaddaasi ugu goodiyo in dhammaanteed ay dawladdu la wareegayso haddaan kor loo qaadin saamiga ay dawladda Sacuudigu ka qaadan jirtay shirkadda. Shirkadda Aramco ayaana ugu dambeyntii arrintaasi u hoggaansantay iyadoo kor u qaaday saamigii Sacuudigu uu ka heli jiray faa'iidada shirkadda. Sanadkii 1968 shirkadda Aramco ayaa noqotay shirkaddii ugu horeysay ee 1 bilyan oo foosto oo shidaal ah ku soo saarta sanad gudihii. Dhammaan guulahan iyo faa'iidadan xaddaafka ah ee ay sameynaysay shirkadda Aramco ayaa u horseeday inay saameyn ku dhex yeelato waddanka Sacuudiga, heer ay gaartay in shaqaalaheeda iyo qoysaskooduba oo markaasi u badnaa ajaanib gaar ahaanna ka soo jeeday dalka Maraykanka ay u samayso magaalooyin u gaar ah, iyadoo qaab nololeedka magaalooyinkaasi ay inta badan shirkaddu dejin jirtay. Journaalka The New York Times ayaa 1974 ku tilmaamay Aramco inay tahay dawlad ka dhexdhisan dawlad kale. Dhammaadkii lixdameeyadii waxa bilowday dhaqdhaqaaqiyo ay sameynayeen dawladaha Carbeed oo ku aadanaa in dawladahaasi ay la wareegaan shirkadaha ajnabiga ah ee gacanta ku haya ilaha dhaqaalaha. Waxayna bilowday dawladda Sacuudigu inay shirkadda Aramco cadaadis ku saarto inay bilaabaan wadahadal si shirkaddaasi ula wareegto ama u iibsato dawladda Sacuudigu, iyadoona u iibsanaysa qaab tartiib tartiib ah. Bilowgii hore dawladda Sacuudiga ayaa iibsatay 25% ka mid ah shirkaddaasi, waxayna ku iibsatay heshiis ay wada galeen sanadkii 1976 dawladda iyo shirkadda Aramco. Sanadkii 1980 dawladda Sacuudiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay iibsatay dhammaan shirkadda Aramco, iyadoona ugu dambeyntii 1988 magaca shirkadda ku lifaaqday magaca dawladda, wuxuuna noqday magaca cusub ee shirkaddu shirkadda Aramco ee Sacuudiga. Maanta shirkadda Aramco ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn caalamka, marka loo eego dhanka dakhliga warbixinno badan ayaa tilmaamaya inay tahay shirkadda ugu faa'iidada badan caalamka. Sidoo kale shirkadda Aramco ayaa leh kaydka shidaal ee labaad ee ugu weyn caalamka, waxaana ku jira in ka badan 270 bilyan oo foosto, taasoo ka dhigaysa wax soo saarka labaad ee maalinlaha ah ee ugu badan adduunka. Shirkaddan ayaa maanta ka shaqaysa dhowr qaybood oo kala duwan. Marka laga tago ujeedadeedii loo yeegleelay shirkadda oo ahayd baaridda iyo soo saaridda shidaalka, waxay sidoo kale shirkaddu ka shaqaysaa qaybaha kala duwan ee tamarta, iyadoona maalgelin ku samaysa cilmi-baarisyada, goobaha waxbarashada iyo logistiga, waxaana ka shaqeeya shaqaale gaaraya ilaa 70,000 oo shaqaale ah. Adeegyada shirkadda ayaa waqti xaadirkan ku fidsan waddamo kala duwan oo daafaha dunida ah, laga bilaabo Sacuudiga ilaa Maraykanka, Shiinaha iyo dalka Jabaan. Sanadkii 2018, 8 foosto oo shidaal ah ee laga soo saaro adduunka waxaa mid ka mid ah soo saaraysay shirkadda Aramco, iyadoo isla sanadkaasi faa'iidada saafiga ah ee shirkaddaasi ay gaartay $112 bilyan oo dollar, waxayna boqolkiiba 80 miisaaniyadda dowladda Sacuudigu ku tiirsan tahay shidaalka ay shirkaddani soo saarto.